waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno inuu shir ka dhici doono maalinka 30 bishan ilaa 30 laba maalin oo isxigta ah. Shirkaas oo magaciisu yahay shirka dhaqaalaha Soomaaliya, shirkaas maalinkiisa koowaad ee 30 taariikhdu markay tahay bisha May wuxuu noqon doonaa shirka labaad madasha ganacsiga Soomaaliya iyo Talyaaniga maalinkiisa koowaad. Maalinkiisa labaadna wuxuu ahaan doonaa shirka iskaashiga ganacsiyada gaarka ee Soomaaliya. Shirkaas wuxuu marka hore ka dhashay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay bishii February ee sanadkan uu ku tegay magaalada Roma ayuu ka dhashay. Waxaana ku marti qaadnay ganacsada Talyaaniga, kambaniyaal caalami oo Talyaani ah ayaan ku marti qaadnay waddanka si ay bal u indhaindhayaan meelaha muhiimka ah ee ay dalkan ka maalgashan karaan. Shirka maalinkiisa koowaad saan hore u sheegay wuxuu noqon doonaa madasha ganacsiga Soomaaliya iyo Talyaaniga. Waxay arki doonaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Talyaaniga ah. Maalinkiisa labaadna wuxuu ahaan doonaa shirka iskaashiga ganacsiyada gaarka ee Soomaaliya ayuu ahaan doonaa. Waxaan ka soo qaybgeli doonaa ilaa iyo 150 kambani oo Soomaali ah iyo 20 kambani oo ajnabi oo dowladda Talyaaniga ah. Maalinkaas waxaan marka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan dadka lagu martiqaaday guud ahaan hay'adaha caalamiga, hay'adaha dowliga ah hadii aan lahaayeen iyo hadii aan lahaayeen kambaniyada kale ee gaarka loo leeyahay Soomaaliya. Ilaa idinkiisa labadaas maalmood ayaan rabnaa bal wixii dalkan laga qaban karo inaan u present gareyno kambaniyada caalamiga ee na soo booqday. Aad aan kaga mahadcelinayaa, waa mahadsantihiin.